asalaamulaahi calaykum waraxmatullahi <pegar> tacaala wabarakaatu wacanoo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqaynta alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxay noqon doonaan xaalada laascaanood oo maanta degnayd ciidamadii ugu badnaa oo difaacyada geesiyaasha jabahada s <laborations> c kusoo biray taliya mahad cambaashe oo ilmeynaya dalbanayana in cafis loo fidiyo ou isku soo dhiibi doono ciidamada xaqudirirka xilli uu cidlo soo istaagay ciidamada somalilanna ay ka kala carareen khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaynta la ogsoon yahay dagaalada magaalada laascaanood oo faahfaahino kala duwan laga helayo ururka al-shabaab oo digniin culus ka soo saaray kooxaha ciyaalweerada iyo gaangiska kale ee kusii badanaya magaalada muqdisho sheegayna in howlgallo cusub ay ka bilaabi doonaan magaalada muqdisho doorasho ayaa ka dhacaysa magaalada jabuuti ee caasimada dalka jabuuti yaa beddelaya ismaciil cumar geele xog xasaasi ah ayaa laga helayaa muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastooo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeenimo ay sii baxaysa jimco sabti ayaa soo galaysa taariikhduna waxaay ku beegan tahay afar iy labaatanka bisha februaayo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay maanta xaalad xasilooni ah ayaa laga dareemay magaalada laascaanood ee gobolka sool oo sagaal io tobankii maalmood aynu kasoo gudubnay ay ku dagaalamayeen ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa somalilan dagaaladaasi waxaay noqdeen kuwo si weyn laysku weeraray waxna aan laysku reeban magaalada ayaa burbur xoogan uu soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa ay jiraan isla markaana dhinacyada is-haya ayaa qayb ka ah dagaaladaasi dadka ku dhintay dhaawacyaduna ay kasoo gaareen haddaba wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada somalilan maadaama dagaalka maanta uu joogsaday ay dileen nin darawal ahaa oo ka shaqeynayay inta udhexaysa laas caanood iyo hargeysa isla markaana waxaa la warinayaa in ciidamada somalilan si ulakaca ay ninkaasi u toogteen inkastoo aan la garan karin sababta dad goobjoogayaala oo la socday gaarigaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamada somalilan falkaasi ay ku dhaqaaqeen xilli ay u muuqdeen inay aad uga caraysan yihiin guuldarrada ay kala kulmeen furmaha dagaalka mahad cambaashe oo ah taliyo muhiima oo ka tirsan ciidamada somalilan deegaankana kasoo jeeda una qaabilsan ciidamada somalilan ilaalinta sahayda uga imaanaysa hargeysa iyo dholalka kale ayaa waxa uu haatan u muuqdaa inuu ilmaynayo isaga oo dalbanaya inuu isi soo dhiibo hase ahaatee waxaasharood lagu xiray issoo dhiibitaankiisa odayaasha dhaqanka ee kusugan laascaanood ayaa dalbaday in mahad cambaashe gebi ahaanba uu warbaahinta la hadlo uuna sheego inuu ka toobad keenay dhiiggii faraha uu kula jiray iyo garabsiintii muuse biixi cabdi waxaana ay dalbadeen sidaas daraaddeed in ay u soo jeedinayaan mahad cambaashe in uu raaligelin bixiyo kadibna hubka somalilan ay leedahay ee gacantiisa ku jira uu u soo gacangeliyo ciidamada deegaanka mahad cambaashe guriga hadda uu degan yahay waxaa isku hareereeyey tan iyo xalay ciidamada xaqudirarka kuwaasi oo dultaagan gurigiisa cid kasoo geli kartaa dhinac kastaa ma jirto iyo cid ka bixi kartaaba ciidamadii somalilan ee isku haleynayay furumaha ayay saakay dib uga gorteen gaar ahaan dhinaca bariga magaalada taasi oo ilaaya iminkaan laogeen halka ay u ruqaansadeen hase haatee ciidamada somalilan ayaa culays badan kala kulmay furmaha dagaalka sagaa yo tobankii maalmood ee aynu kasoo gudobnay ciidamada somalilan iskuday kasta oo ay sameeyeen oo ay magaalada ku qabsan kareen waa ay fashilmeen iyaga oo ku fashilmay xitaa in magaalada ay usoo dhawaadaancmaxqudirra eegeesayaasha ah ee dhulkooda u dagaalamaya ayaa furmaha dagaalka kusii adkaysanaya waxaana muuqanaysa in ciidamada xaqudirarka ah tiro hor leh oo doonaya in dhulkooda ay u dhintaan ay gaareen furmaha dagaalka kuwaasi oo si weyn oo weyn u muujinaya inay isku kalsoon yihiin waxay yidhaahdeen isimada ku sugan magaalada laascanood in aad iyo aada ay ugu kalsoon yihiin waxa socda islamarkaana waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada halkaasi ku sugan aysan biyo u kabanaynin ciidamada somalilan oo lawada fahmay inay yihiin ciidamo anba u diyaarsaneyn hanaan dagaal garaad jaamac garaad ismaaciil oo gudaha laas caanood kula kulmay janaraal indha yare ciidamo uu wato oo kasoo jeeda beesha warsangeli kuwaas oo gaaray furmaha dagaalka ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey ciidamada jenaraal indhayare waxaana ay tilmaameen in genaraal indhayare ciidamada uu wato oo ay kasoo kictameen badhan ay si nabadgelyo a ku yimaadeen halkaasi dagaalkana hadda iyo ow uu bilaabanayo haddii somalilan ay uga bixweyso dadka sool sanaag iyo cayn dhulkooda somalilan ayaa ka madax adeegeysa in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba dhulka islamarkaana hadda waxay u muuqataa somalilan in culaysyada ay wajahayaan uu u muuqdo in uu yahay mid sii xoogeysanaya beesha caalamka ayaa cadaadis badan ku bilowday somalilan heer loogu goodiyo madaxweynaha somalilan in xabsi la dhigi doono cunaqabateynna lagu soo rogi doono sidoo kale muuse biixi ayaa dhibaatooyin dhaqaale oo aad u xoogan u geystay maamulka tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen maxaa yeelay waxaa caalamka uu leeyahay dhaqaalaha aan ku siinayno kumaanan siinin inaad shacaba u gumaado isimadii uu soo diray muuse ee doonayay in ay sameeyaan wax kastaa oo wada hadal ah ayaa guryahooda dib isaga laabtay kadib markii ay ka baqeen furumaha dagaalka iyadoo xaalada halkaasi ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in mahad maxamed salaad taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka qaranka isha uu ku hayo waxaa somalilan ay ka wada magaalada laascaanood warbixino caalami ahna uu si hoose ugu gudbinayo dhinaca beesha caalamka taasi oo somalilan mar kale qatar xooggan gelin karta xaalada laascaanood mar kastaa way isbedeli kartaa dagaal ayaana ka bilaaban kara iyadoo wixii kusoo kordhaa aan kugu soo gudbin doono wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe laakiin isla xogahaas hadii aynu in yar kusii darno sagaashan iyo lix qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen todobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaalada kasocday magaalada waxaan haynaa sagaashan iyo lix dhimasho ah iyo shan boqol iyo lixdan dhaawac a ayuu yiri axmed maxamed xasan oo ah maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada laas caanood oo qadka telefoonka ugu sheegay wakaalada wararka a f b garaad jaamac garaad cali oo ah hogaamiye beeleed caan ah ayaa isagoo arbacadii sheegay qoin dhimashadu ay madaxa la gelayso shan boqol oo dhaawacna ay jiraan waxaana la sheegay in dadka ugu badan ay halkaasi dhimashada kala kurmay in ay yihiin dadka markaasi dagaalamaya maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuraley ah waayahay markana al-shabaab waxay sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan oo howlgalo cusub ay ka bilaabi doonaan magaalada muqdisho kuwaasi oo lagu beegsanayo kooxaha gangiska ah iyo ciyalweerada oo dhibaato ba-an ku haya shacabka muqdisho afhayeenka xagga howlgallada ee maleeshiyada ururka al-shabaab cabdulcasiis abuumuscab oo la hadleeyay warbaahintooda ayaa sheegay in ay amran yihiin ciidamada al-shabaab ee ku sugan magaalada muqdisho ayna ku amran yihiin inay toogtaan haddii ay arkaan ciyaal weerada iyo weliba dadka daroogada ka ganacsada oo u u yiri waxay dhibaato xoogan ku hayaan magaalada muqdisho waxa uu yiri waan idinka warqabnaa waan ognahay meelaha aada joogtaan waan idinku soo soconaa inta aanan idiin soo gaarin ka toobadkeena waxyaabaha fuxshiga ah ee aad faraha kula jirtaan isagoo sheegay shacabka muqdisho inay uga imaanayeen cabashooyin xooggan oo ku saabsan dadkan dhibaatada xoogan wada kooxda ciyaal weero ayaa dhibaato xoogan ka waday maalmihii aynu kasoo gudobnay magaalada muqdisho ama bilihii aynu kasoo gudobnayba dowlada soomaaliya ayaa umuuqata inay ku fashilantay xakameynta ciyaalkan waxaana hadda ay bilaabeen heer ay yihaahdaan beteri ayaan xagga dambe ka gelinaynaa qofka biniaadamkaataas oo la yaab ku noqotay guud ahaanbabulshada soomaaliyeed meel kasto ay joogaan doorasho ayaa kasocota dalka jabuuti xili la hadal hayo cida badelaysa ismaaciil cumar geele codbixiyayaasha jamhuuriyada jabuuti ayaa dooranaya baarlabaan cusub iyada oo ay dhaceyso doorashada ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn xisbiga madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa talada haya muddo waxaana xisbigan lagu magacaaba union for presidential majority u m p waxaana uu yahay xisbiga keliya ee awooda leh ee dalkaasi ka jira qiyaastii laba boqol iyo soddon kun oo ah dad sharci u leh inay codeyaan ayaa dooranaya lixdan iyo shan xildhibaan oo baarlamaanka fadhin doona muddo shan sano ah iyadoo sharciga uu dhigayo in shan iyo labaatan boqolkiiba kuraasta ay helaan haweenka isu soo baxa ayaa u muuqda mid aada u hooseeya sida ay warisay warbaahinta gudaha dadka intooda badanna ismaaciil cumar geele iyo sida uu waxu wado kuma qanacsana weligay ma codeyn maantana ma codeyn doono ma xiiseynayo doorashada qoyskayga oo idil ma codayn doonaan sidoo kale waxaa anigu aan u arkaa in doorasho aysan meesha ka socon ayuu yihi mukhtaar cabdi oo ah injineer soddon jir ah sauud cilmi siyaad oo lixan afar jir howlgab ah ayaa waxay tiri doorasho kastaa waxaan u codeeyaa isla dowladii oo keliya inkastoo jabuuti ay tahay dal aad u yar haddana waxay ku taallaa goob muhiim ah oo marinka badda cad ah islamarkaana ee waxaa loo arkaa badda cas maadaama dunida oo idii a ysaga kala goysto in ismaaciil cumar geele dalkan yar uu awood ku haysto cidnaaysan kadabahadli karin guud ahaan waa nagaynta tabinteena wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kanxigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo